gabadha Soomaaliyeedna ay leedahay inuu geedina uu xaqaas u leeyahay dambi kuma lihi inaan guursadan inaan jabinnada oo ma taqaana islaam ah laakiin gaal iyo islaam way jiraan gabadha Soomaaliyeed oo qaldamay oo diiniyan u xadgudbay anaga horta ilmo mani dad waaweyn oo dad soo dirsadaana in waalidkii la soo jaajuuso si loo soo dacweeyo maxkamadna loo geeyo waalidka cunuga dhalay waliba waxa lagu haysta ma aha qalad oo waalidka cunuga u geystay xilligaas haa ilaa waalidka haduu cunugiisa ku xadgudbo shareecada islaamka xuquuqda oo la caruurta way ilaalisay laakiin waxaa la leeyahay waa in la soo sheegaa haddii xitaa ay suurtagal noqon karto in xadgudub uu dhaco yacni xadgudub aan weli dhicin xitaa waalidka waa lagu maxkamaday karaa ha ku taala meeshaan wasaaraddu hadda waa joogaan way xaq u leeyihiin inay wada qaataan sharciga dib u wada ceshadaan oo ay hal sharci ka soo dhigtaan laguma maqlo adiga maanta maxaa lay hoosaad u hadlaysa afka u dhaweey ninkaas odaygaa abuur ayaa dalka soo gala oo aan war laga hayn ee keysanta hay-adaha amisom ee xalna ku jira oo abuurkii dalka laftigiis dib loo qaadanaya oo caradii tayada lahayd dib loo qaadanaya culimaa diin la'aan lama hayso oo dad xaafidiin ah oo qur-aanka aayadaha qur-aanka inoo akhriya ama mataqaanaayey ama culimaa diin taxfiidka qur-aanka kor ka wada yaqaana inaga buuxa hadday noqon lahayn rag iyo haweenba sharcigan sidoo hore loo sheegayba waxaa la keenay baarlamaankan baarlamaanka inaga horreeyey dib ayaana loo celiyo muran badan iyo buuq badan ayuu mataqaanaa uu soo maray sharcigan markii la akhriyo diiniyan ka aniga ahaan iyo ka fakarkayga ahaanba waxaa ku jira intiina soo akhrisay iyo intaa akhrinoo laablakaca ku socotaba diiniyan inta qaldan wax qaldan way ku jiraan oo wax badan oo qaldana ku jiro oo qodobo badan laakiin qodobada waxaad isku miisaantaan adinkoo ka waalid ahaan u fiirinaya waxaa isku miisaantaan qodobada meeshan ku qoran ee ah dhibaatada keenaya xag diiniyan iyo qodobada kaleeta ee anfacaya caruurteenna soomaaliyeed ama caruurteenna mataqaana maanta waalid la-aanta ah ama sharciyada iyo xadgudubka iyo dhibaatooyinka maalin walba ay qabsadaan inta anfacaysa isu fiiriya buuggan wuxuu ka kooban yahay sidaan wada ognahay buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 16 beyj uu ka kooban yahay inta munaafaca ah ama anfacaysa caruurteenna soomaaliyeed waa 13 ka mid ah akhriya dib ugu laabta waxa diiniyan efekti garaynayana waa 7 qodob diiniyan waxa ay efekti garaynaya bib baa idinkugu soo qaadaya xaraf xaraf baa idinkugu dhigaya ama qodob qodob way ii qorantaha wayna ii diyaarsan tahay ha la joojiyo laabla kaca caruurta soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan ha fiirinina shakhsiyaad ha fiirinina laabla kac ha fiirinina qof hebel wuu qayliyay iyo qof hebel wuu hadlay iyo qof hebel waxbuu diiday hooyooyin baa nahay culmawdiin baa idinku jira beritoona waa laidinkula xisaabtamaya haddii aad fiirisa 2 qodob oo dhibaya annagaa sharci dejiyaal ah annagaa wax ka bedeli karna annagaa usoo istaagi karna war qodob kee qaldan waxaa ka soo shaqeeyey waa gruub mataqaanaa u xilsaxan mataqaanaa buuggan wixii aan rabno sharciga qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan waa la qorayaa waa la bedelaa maalin walba sharciyahaas ku qabsanaa qodobaa ina dhibo qodobadaasna dib baa loo laabta waa la bedelaa laakiin yaan la oranin sharcigan oo ilmaha soomaaliyeed u ah wax muhiim ah u ah xaquuqdooda ilaalinaya sharcigooda ilaalinaya nabadooda ilaalinaya barqabkooda ilaalinaya qodobka 51aad mas-uuliyadda caruurta waxaa la yidhi ma jirin xildhibaan iga horreeyaa jiray oo hadlay oo yidhi ma jirto ilmaha meel xaquuqdooda lagu ilaalinaya male walaal dib u akhri ayaan ku leeyahay qodobka 51aad iyo qodobka 52aad ee daryeelka mataqaanaa owlaadda ah dib u akhri soo xafid halkaana la soo istaaga mar labaad waxaan rabaa qodobka 53aad in dib loogu laabto diiniyan yaana noqonin wax mataqaanaa iyadoo ay jiraan 55 qodob oo meeshaan ku qoran wax dhibaya ama diiniyan noo efekti garaynayna ay ka mid tahay 7 iyo 6 ilaa 8 waad soo badin kartaan oo way noqon karaan qaar kale ku dhex wada jiri kara ma wada xifdisani buugga laakiin dib u akhriya dib ha loogu laabto sharcigaana waa la laalayaana yaa la oranin yaana laablakac lagu dhaqmin culummadeenna dib ha u laabto ha u akhriyaan dadka diidan sharci baa la diiday iyo hebel baa hadlay waxba nama talayso tomorrow akhriya hadduu waxbaa naga dambeeya inta qodob ee xaquuqda caruurta ilaalinaya way jiraan ilmo yaryar oo maalin walba aan ka xumaano la dhibaateeyo way jiraan ilmo yaryaroo kufsi loo geysto waa jira ilmo yaroo dhibaatooyinkooda haddii aana sharcigoodii baasmalaynin
on fiirin laba iyo saddex anaga aan bedeli karno sida sharci anaga yaa soo bedelaya yaa wax ka bedelaya wax ku daraya haddii anaga aan raan sharci dhan hal celiyo oo dib loo celiyo dib ma taqaanaa een qodob waxa jiray ah oo rabbi aad miim igu ah maanta halkan een waxa halkan ku qoran qodobka 12aad ee dhalashada caruurta waxa meesha ku qoran een dhalashada hooyada iyo aabaha hadii uu wadanka ka maqan yahay ama dalku uu sa joogin een inay hooyadu saxiixi karto dheeris qodob kale oo dhahaya jinsiyadda ka hadlayo oo ah inuusan dhalasho lahayn gabadha soomaaliyeed cunuga ee dhashay taasna waxaa aad muhiim noogu ah gabadha soomaaliyeed ee gabdhaha soomaaliyeed ee qurbaha aaday een boqolkiiba waxaan dhihi karnaa todoba ayaa guursada ragga jaanib ah een waxaana aaminsanahay xaqa uu leeyahay ninka soomaaliga ee hortayda fadhiya ama xildhibaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo inay gabadha soomaaliyeedna ay leedahay cunugeeduna uu xaqaas u leeyahay dembi kuma lihi inaan guursado nin ajnabi ah oo ma taqaanaa islaam ah laakiin gaal iyo islaam way jiraan gabadha soomaaliyeed oo qaldamay oo diiniyan u xadgudbay laakiin gabadha soomaaliga ee ninka islaamka uu qabo ee waddanka ajnabiga ah ninka ka guursatay cunugeeda wuxuu xaq u leeyahay sida ragga hortayda fadhiyo ee xaq ugu leeyahay inay ilmahooda dhalasho u helaan waana maasantii intaas aan kaga baxaya maasantiin annaga maadaama aan nahay dal muslimiin ah sunni ah shaaficiye ah waxaa asalno ah shareecada islaamka wax kastoo shareecada islaamka waafaqsan waa in dib loo celiyaa waxaa ku qoran buugga waxaa lala soo tashtay culummo halkaane kuma caddo wixii culummada lagala soo tashtay wax badan oo jajabana ku qoran waxaa u baahanahay buugga in la celiyo oo loo celiyo culummadii iyo dadkii loo celiyey kadib baarlamaanka lagu soo celiyo tusaale hadda da'da oo qaangaarka annaga shareecada islaamka waxay qabtaa ama jumhuur culamaa kulli ay qabaan iyo fuqahada 15 sano waxaa ku qoran 18 sano 16 jir maanta wuxuu dilo yaa loo haystaa wuxuu hallee yaa loo haystaa waa dhibaato in annaga aan iska hadalno oo wax kasta aan sheegno oo haddina waxaan sheegno waxba laga soo qaadin soomaalidu waxay tidhaahdaa geel jiraha isagoo og usha meeshuu ka jaranaayo ay wuxuu ku yidhi halkeen ka jirtaa guddoonkeenna waxaan rabnaa codka baarlamaanku waa u jeedaan inay codka baarlamaanka waafaqaan oo iyaga waxay rabaan bas aysan halkan ka soconin waayo dad muslimiinaan nahay waa og tihiin baarlamaankii annaga naga horreeyey sharci sidaan oo kale ahaa yimid way celiyeen guddoonkoodaan horseed u ahay maanta waxaan rabnaa guddoonkii guddoonkan ka horreeyey waddadii ay maray inay maraan waayo sharcigan maaha sharci lagu fiirsan karo waxaynu ognahay ummadda soomaaliyeed in caruur badan derbiyada ay ku dayacan tahay waxaynu ognahay in caruur badan ay agooman yihiin waxaynu ognahay in caruur badan waxbarasho aysan helinin oo ay la duruuf waxbarasho aysan helin haddii idinka ilmihiinna ay heleen waxbarasho oo aada xildhibaana tihiin waa in aan jalleecnaa caruurta dhibaataysan say xaqooda u heli lahaayeen anigu malihi sharcigu waa sharci muhiim ah waxaa loo baahan yahay wax yar baa ku jira waxyaalaha yarkaa ku jirana guddigaa lagu wareejinayaa guddiguna waxay la kaashanayaan culummada waana lalafagurayaa laakiin sideedaba looma baahna emotional sharcigu waa sharci muhiim ah shuruucda waddanka u baahan yihiin weeye caruur badan baana waxbarasho haysan caruur badan baa dayacan waa sharcigii caruurtaas brotecti garayn lahaa marka xildhibaanada sharaftale waxaan u baahannahay in sharcigan guddigii lagu wareejiyo guddigu ay soo lafaguraan guddiguna ay nagu soo celiyaan xuquuqda caruurta soomaaliyeed caruur soomaaliyeedoo qowmiyad ahoo dhaqan le oo diin gaar u ah leh annagu meel kuma ogin subxaana allah toos marka wuxuu uga soo horjeedaa si toos ah qodobka 17aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo reebaya mamnuuc ka dhigaya in lagu faafiyo dalka diin aan diinta islaamka ahayn barkee halkan waxaa ku qoran kobciyaan macduufi macduufu calayhi waa la yaqaanaa soomaa erayga wuxuu ku cadfan yahay fiiri waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda haye way socotaa waxa ay aaminsan yihiin way sii socotaa iyo ku dhaqmidda diintooda u gaarka soo marka totally sharcigan
gudoonkan waa ogihiin wixii shariicada islaamka khilaafsan waa mamnuuc in la qabto sidoo kale waa mamnuuc in baarlamaanka ama la soo aadiyo ama uu maro waa mamnuuc tan kale qodobka 24 gudniinka wiilasha markuu ka hadlayo waxaa dareemaysa in la soo tarjumay waa translate kaliya sababtoo ah يعني إن Somalia لو قدي يعني نحكي كذا كرتاح حلقو ليه هاي قدنين كويلشة وحلاصة مايا وجدوا ينديمت سوى فخسن دينتا أو دوحي هتقولي بيلا عطايا كصع لكن أما سبب عافي ما مركا أو كت جبر حاجة إسكادك وارون جبردو محوقة هذا إن لوجو حد قد باوا خلط إيه فرعوني إيه نقنا لا أقولنا أول بل سبيجري جبرد واسخ عصنا لكن ويلشة جمهور العلماء وحيسكوا فخصيهم قدنين كذا إنه واجب يهاي وليبا سداد إيه طبعا كيرو يرمشا وحاكوسا أرورت أحاديث إبراهيم عليه السلام 80 سنة وجري أيا السجد دورتي إنه إن إن إنه إسجدوا علماءه وحليهين لولا لم يكن واجبا لما أجاز الشرع أن يعرى بالغا وفقا جارة إن لغاويو ما ما مش مش مجدي لهن هدوس واجب أهالهن مرك كيوي لشيء أو حلله أما أو كتلي حرف طلع عافمة أو هدوس كتلي إن ملاس كدافع وويلشي كصوصع وحليه هاي قرب كصدني سدحات فخرتي سكوت وحو سيدو كلا قفكو يهي شريعة إسلامك محيطة هاي محو ليها عرور كستو وحو حقو ليها حرية أمني لغو ما سمعين كرو فرقلين I don't know فرقلين تاسو حيطة هاي حاري هاين حديدات حرية ديسة هاي مركا لغر ريب السبب حديدين إيو سي وافق سن نظامك كو حسن شرعيقان هذا هو بلاية مركا يسو سعود وحوله سوى فخصن شرعيان هي شروع ذكاء ذلك إلا جان قاضي كرو يعني شرعيان لا جان قاضي كرو شرعيان شرع هذا إسلام كوحدي لا جان قاضي كرن شرع معها سيدا كوعد دستور كينا كوعد إذا مركا أنا يو قضا بدرس عسكرنا يوم حوها كوكلا بدن أو سيدا كلا موجنا سيدا قطبك طبنات digaaya in waalidkii la soo jaajuso si loo soo dacweeyo maxkamadna loo geeyo waalidka cunuga dhalay waliba waxa lagu heysta ma aha qalad oo waalidka cunuga u geystay xilligaas ha ilaa waalidka hadduu cunugiisa ku xad gudbo shariicada islaamka xuquuqda oo la caruurta way ilaalisay laakiin waxa la leeyahay waa in la soo sheegaa hadii xitaa ay suurtagal noqon karto in xad gudub uu dhaco يعني حد جد بين وليد عن حتى والدك والجو محكمة ذي كرها كوتا على ماشان إياه قضى بلا صدق عن شيء حلو وأنا ذا يجدون كشرف تلو وحن قعد سنة يا أرين تان أنيجا إيه أنت الضمير لوا وحا إلى تهاي إنه إنه ولا عبد هاي إنه الشرع إجا إسلام ككسر هرجوده سداس درتنا أنت اللي قصوا صحيو إن لعليو حقوق إن يعرور تهلان وأقولنا هاي الشريعة عدنا كوني أفر بقول السنة كهر أي جديسي أو وليبة أيضا نرش قبلها اللي دوج جري أي الشريعة عدنا تمد وإن حرمتي وإذا الموؤودة سئلت بأي ذنب قتلت عرور تا سيدة جركة أما سقال جركة أما تون جركة بها هذا با حلو قدلي را مندان قار ولي مندان تقار كله معنى أباهنته لما معنى هني سأقولنا هاي دل إسلام أنجونا naga dad waxa la diin lahaanahay sharciigan waxa qaba in dib loogu laabtaan qaba la celiyo maxay yeleey sharciigan diinta islaamka ma waafaqsana wa maasad gudoomiye waxa weey waa maxaa la yiraahdaa wasaaradu hadda waa joogan way xaq u leeyihiin inay wada qaataan sharciga dib ugu cishadaan oo ay hal sharci ka soo dhigtaan labaan lagu maqlo adiga maanta maxaa la hoosad waxa hadlaysa afku dhawey كدومي هذا من المغلى كدومي من المغلى صادر تان كدومي إن حلم عبد السمد إن دين عباد كبيرة تان تاي ما إسكو أدي مكرافون كم حلا دين عن كلام فين هاي كدومي هذا من المغلى سامر كان
waxaan filayaa markaa inay maqleysay gudoomiye waa maasanta gudoomiye maanta halkii waa maqlaada ma makarafoonada hagaajina way gudoomiye horta wasaaradu xaq way u leedahay inay la laabato sharciyi soo waafajiso in gudiga loo daayo oo gudigi markay u tagaan ayagu soo waafajiyaana iyagii wasaaradu soo waafajiyaana waa meel yaal laakiin nidaamka sharciga xeerosaadkiga noo degan sharciga maanta la qaybiyay ba maanta laga doodaya qodob xeerosaad la bedelaya qodob xeerosaadana dood lagu ma bedeli karo shuruucdi maanta loo qaybiyay waxay noqonaysaa in xilbanaan soo akhristaan oo ay soo gaaraan meel ay ka doodi karaan soo gaaraan hadii ay markaasi maxaa la yiraahdaa la rabo in shuruucdi hal xabba laga dhigo go'aanka waxa iska lahaanay wasaaradda oo in ayagu la laabato ah ama gudiga oo ayagu maxaa la yiraahdaa is soo saari doona laakiin nidaam ahaan jadwal baan loo soo diray 24 saacadood ka hor baan loo soo diray ajendaha maanta inta wuxuu ahaa in la qaybiyo maxaa la yiraahdaa laba shicil la qaybiyo siyaasada nidaamka xeerosaadkiga qaba in la qaybiyo 24 saacadood ka hor la qaybiyo intaasoo qodob isku hal maalin lama baabi'in karo waxaan qabaa marka gudoomiye soo jeedinaya sidii aad noogu bilowday golaha inuu noogu dhamaado oo sidii loogu talagalay u shaqeeyo maadsanta shuruucdan oo maaragtay hadda wasaaradda ay keentay oo saddexdoodaba in si gooni ahaan loo fiiriyo in iyagoo maaragtay madax bannaan la sharciyeeyaan qabaa marka waxaa ku jiro inkastoo maanta mabda'a guud ay tahay in laga hadlo sida hay-addan loo sameynayo hay-addan waxaan qabaa aniga sida ay u qoran tahay hadda waxaa ku qoran qof oo madax bannaan ayaa madax ka noqonaya laakiin inta kale waxay ka imaanayaan wasaaradaha kala duwan marka hadday saas noqoto waxaan qabaa dad badan oo soomaaliyeed oo khibrad u leh howlahan oo kale inay meeshaas fursad u yeelanayna wasaarad ninkay rabta iska soo qoraysa mar sidaas darteed nafteeda waxaan qabaa markaan ku noqono doodda ay bilaabato arrintaas iyadana waxbaan ka dhihi doonaa marka guud ahaan waxaan ku soo koobayaa cyrus iyo hay-adda cyrus iyo sharciyeynta chemicalska maaragta waddankan la keeno iyo maamulkood waxaa dhacdaa idin sheegaya waxaa la soo buufinayaa malaay sorry waxaa la soo buufinayaa dhirti ka soo qab muuska ayaa maanta la buufinaa berina waa lasoo waa lasoo waxaa lasoo saaraya gawaarida xamaraa la keenaya marka isagoo chemicalskii weli ku jiro mar sidaas darteed waxyaabaha controli karo oo qualitygooda hagi karo saaris ayaa ka mid ah marka howlo fiican oo tayeynta cuntada aan cunno iyo cuntada dibadda aan u geynaba maaragtay hay-adda qabanaysa waay marka waxaan qabaa runtii waa hay-ad muhiim ah waddan aanan lahayn hay-ad cunto kontaroosho oo dadka gudaha waxay cunaan dhir ha ahaato maaragtay chemicalski iyo bacteria wixii ka buuxa aanan baarayn haddaysan jirin runtii waxaan qabaa waa halis waxaan cunayno waxaa arkaysaan maaragtay qof kastoo soomaaliya wuxuu ku leeyahay typhoid baa igu dhacay waxaa igu dhacay maaragtay cudurkan gastritis baan qabaa marka waxaasoo dhan waxyaabaha laga controlay waxay ka mid tahay hay-addan maaragtay oo keeni doonto tayeynta cuntada aan cunno iyo cuntada dibadda u dhoofino marka waxaan qabaa saddexda sharci la keenay in sidooda maaragtay gooni gooni loo galo wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ninkaas odaygaa abuur ayaa dalka soo gala oo aan war laga hayn ee keysanta hay-adaha amisom ee xalina ku jira oo abuurka dalka laftigiis dib loo qaadanaya oo caradii tayada lahayd dib loo qaadanaya marka waxaa idin igu baraarujinayaa in wasaaradda la caawiyo sharcigana gudoomiye wax dhayala uu leeyahay ma jiro yaanan waqtiga iskaga qaadin gudigii ku shaqo lahaa farta ka saar sharciga kale yaalana aadno wasaaraddana waa ku mahadsan tahay hal bug ha nooga soo dhigto arrinkan hala dabagalo wixii dhiba inaan ka qabano cunto aan loogoon badalka soo gashaa camuuddayna waa taqana caradeenna wixii lagu daaday hore ka soo baxaya marka niman yahow hoosa loo eega sharciga guddigii ku shaqaalana farta ha laga saaro waxaa laga yaabaa mararka qaar markii wax lasoo dejinayo kale in la yidhaahdo waxaan waa abuurka beeraha waxaan waa kiimikadii beeraha lagu abuuraay kuwa waxay yidhaahdaan waa bacrimin waxay u baahan tahay in la hubiyo in la fiiriyo qaraxyada ugu badan waddanka waxyaabaha laga sameeyana waxaa ka mid ah waxyaabaha bacriminta lagu sameeyo marka waddankanu muhiimu u yahay dadkunu muhiimu u yahay arrimaha beerahana muhiimu u yahay marka
sharciigan waa sharciyo muhiim waay oo beerista ah waxaan qabaa marka in si aan loogu wareerin ayadoo dhanka amniga laga fiirinaayo iyo caafimaadka badqabka dadka in hal sharci ama maaragtay hal buug laga soo dhigo si maaragtay aragtii fog loogu wada fiiriyo waxaan wada sharciyada inta badan buugaagtooda ay badan yihiin anaguna aan ansixinno dhibaatooyinkooda mararka qaar inay weli jiraan ay taagan yihiin oo waxyaabo ka qaldayeen mararka qaar sharciyadan inay iska hor imaadaan ayagoo hal buug laga dhigi karaa shan buug iyo saddex buug inta laga dhigaa labadii buug iyo saddexdii buug mararka qaar iska hor imaane marka aan soo koobnaan qabaa maadaama mabaadi'u guud laga hadlaayo doomi warqadaadu saxiixaha ku yaalla oo loogu qaybinayo golaha shucuucda loogu qaybinayo marka koowaad inay waafaqsanaato nidaamka golaha waafaqsanaato oo ay noqoto warqadii adiga kaa soo baxday golahana u socota haddii kale waxaa dhacaysa in waxalaalo wixii la rabo golaha lagu dhex qaybiyo oo shuruuc iyo waxyaabo kaleeta lagu dhex qaybiyo kontroolkii guddoonkana ay gacantiisa ka baxdo waxaan codsanayaa guddoomiye in waraaqahan dib loo eego waxaa kaleeto oo mudane guddoomiye adoo mahadsan waxaan rabaa inaan ateeshigaa ku soo jeediyo qodobka 27aad faqradiisa koowaad ee xorosaadka golaha waana jeclaan lahaa haddaa buugga haysid inaad fiirisid qodobkaasi wuxuu sheegayaa guddoomiyaha fadhiga sheergaraynaayo in laga rabo inuu baarlamaanka furo kooramkana isagu sheego maalin kasta nambaran aqoonba waxaa sheega xogeyaha ama xogeye ku-xigeen ku sheega guddoomiye adaa lagaa rabaa hadday sax tahay hadday khalad tahayba koorumka baarlamaanka inaad sheegtid adaa lagaa rabaa sida xeerosaadkii uu qabo qodobka 27aad faqradiisa koowaad ee ku taala inuu guddoomiyuhu sheego shirka hogaaminaya koorumka intuu yahay inuu sheego isaguna shirka furo midka aad maanta haysataan marka hore waxaan rabay inaan kiimikadii iyo fertilizerskii iyo abuurka oo dhan aan isku dulmaro maanta waxaa idin hor yaalla hindi sharciyeed la yidhaaha abuurka iyo noocyada dhirta ama caynka oo marka lasoo gaabay loo yaqaano waa seed and agricultural varietieska waxalaal wax abuur gelaya haddaba hindi sharciyeedkan baaxaddiisa sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga abuurka iyo noocyada dhirta iyadoo la waafajinayo qodobada 25-27 5-4 20 iyo 126 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xeerkan waxaa lagu dhaqayaa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ujeeddada xeerkan sharcigan wuxuu aasaas u noqonayaa dhammaan arrimaha la xidhiira abuurka iyo noocyada dhirta ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu dejinayaa mabaadida aasaasiga ah iyo habraacyada abuurka buuq badan baa jira safkaas fadlan kolku wasiirku akhriya wax yar idinkoo raalli ah dhegaysta sharcigan wuxuu aasaas u noqonayaa dhammaan arrimaha la xidhiira abuurka iyo noocyada dhirta ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wuxuu dejinayaa mabaadida aasaasiga ah iyo habraacyada abuurka iyo kooxaynta dhirta ama ablaableynta dhirta wixii faahfaahina sharcigan waxaan ku soo gudbin doonaa akhrinta 2aad iyo akhrinta 3aad haddii ilaah yidhaahdo annaga oo mataqaanaa wixii ay baarlamaanka sharafta leh ra'yigooda iyo kusoo dari doona guddoomiye xildhibaanada golaha shacabku ma qaataan wax la yidhaahdo guna fadhi haddaanay qaadan guna fadhina xaq looguma lahan in lacag laga jaro waxaan soo jeedinayaa guddoomiye haddii la rabo in xildhibaanada maxaa la yidhaahdaa la saaro sharci la saaro in la sameeyo sharcigii anshaxa golaha la sameeyo goluhu ma lahan sharci anshaxa u degan ma lahan maxaa la yidhaha mushaar oo xildhibaanadu ay qaataan oo guna fadhi la yidhaahdaana ma jirto intaasaan ka qaatay bont fodarka oo malayna guddoomiye inay maqashay markaan annaga horta ilma mani dad waaweyn oo dad soo dirsadaana waxaan u baahannahay dadku haddayse mas-uuliyaadkii loo igmada isa saarayn xeerar iyo shuruuc qabta waa inay jiraan oo xasuusiya mas-uuliyadooda guddoomiye waxaan kaa codsanayaa kuma filna in xildhibaanada laiska yeeriyey kadibna lagu kala tagee xaquuqaadkooda ha la farageliyo qofkii imaa waaya waa in laga jara xaquuqaadka xeerosaadkan inay ku jirta ayaan jeclahay feer ma ahan in qof maalin kasta yimaado xilli hore ilaa baarlamaanka la xiraan uu joogo qofna uusan weligeys imaan
iskusin xaqoodu soo dhacdo waxaan sanayaa talaabooyinkii naxsi geejiya si baarlamaanku noogu hagaago waana mahadsantiin xaqoodaadkana faragelin lagu sameeyay qofka imaa waay waana mahadsantiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet